شيرين أبو عقلي وحي كدالة تي مجالة قدس سند كي كوني يسجل بقولي كوبية تضواتن كي وحنا يكدالة تي قيس مسيحيين وكسو تشيدا مجالة بيت اللحم وهالكي وكدا شي نبي عيسى عليه السلام دوكسيغا سرا وحي كدا ميستي مجالة بيت حنون شام عدا ساينسكا يا تكنولوجيا دا أردن أي كبرتي نشقدين تا مجالوينكا إسلا شام عدا كلاي يرموكا يكوتا لودنكا أردن aya waxay ka qaadatay shahaadada koowaad ee barashada saxaafada waxay ku soo laabatay Falastiin iyadoo ka soo shaqaysay idaacad ay ka mid yihiin Radio Monte Carlo iyo idaacadda codka Falastiiniyiinta telefishanka Miftaah ayay ka soo hawlgashay iyadoo ka soo shaqaysay hay'adda qaramada midoobay sida gaarka u qaabilsan Falastiiniyiinta sanadkii 1979kii ayaa waxay ku biirtay telefishanka Al Jazeera waxana lagu bartay qaybta Carabiga ee telefishankaasi oo ay uga soo warami jirtay bariga Qudus danta galbeed iyo marinka Qasa magaceeda waxa si weyn loo bartay markii ugu horeysay markii uu bilaabmay kacdoonkii labaad ee Falastiiniyiinta ee Intifada sanadkii 2000 waxay ka soo warantay xaaladaha siyaasadeed ee Israa'il waxa kale oo aad uga warantay Falastiiniyiinta ay laayeen ciidamada Israa'il oo ay ka qayb gali jirtay aasaaska loo sameeyay maanta ayaa ciidamada Israa'il waxay ku dileen xabad madaxa ka haleeshay Shireen Abu Aqli iyadoo ku sugnay Jinin oo ka tirsan dhulka Falastiiniyiinta ee la haysto ciidamada Israa'il waxay sheegeen inay ka jawaabayeen rasaas ay ku soo rideen rag argagixisa wasaaradda caafimaadka ee Falastiin waxay sheegtay in Shireen ay ku dhimatay cusbitaal lagu daweynayay madaxweynaha Falastiiniyiinta Maxamuud Cabaas Abu Maasim ayaa dilka suxufiyadani ku eedeeyay Israa'il Israa'il waxay soo jeedisay in maamulka Falastiiniyiinta ay ka wada shaqeeyaan sida uu dhacay dilka suxufiyadani laakiin Falastiiniyiinta ayaa diiday Israa'il inay qayb ka noqoto baaritaanka iyagoo ugu baaqay maxkamadda caalamiga ee cadaaladda ee ICJ magaceeda loo soo gaabiyo inay baadho dilka loo geystay wariyahani sida uu sheegay afayeenka maamulka Falastiiniyiinta Ibrahim Milhim qoonmaal Islaam ee fatwa ma qabtaa weydiimo diini ah ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato casharro diini ah oo af Soomaaliya Islaam ee fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah tafsiir xadiis fiqi siiro dhaqanka suuban ducooyin soo qor fatwa ama Islaam una dir hal shan eber